qaar ka mid ah maamulka degmada xamaro ayaa soo indhaindheeyay dhul beereedka degmada xamaro gudoomiye ku xigeenka degmada xamaro mudane xasan nuur khaliil iyo madax xafiiska beeraha degmada mudane tamaan saxane ayaa soo kormeeray beeraleyda degmada xamaro waxaan soo booqanay beerahan waxaan u wadnay suntii iyo buufintii si macnaha deertan iyo waxyaabahan kada soo gal looga buufiyo waana dadaalkii la sameeyey ee ahaa dalag iyo daryeel dadku inay dhulka foorarsadaan in ay ka kaaftoomaan waxyaabaha loo keenayo oy gacmahooda wax kula soo baxaan soomaalidu waxay tidhahdaa waxay beer ku siisa baahdaa kuma siiso waxa weeyaan qofku waxa uu gacmihiisa ku qabsado ayuu wax u tara biyo sacbadooda lagaga dhargaa weeyaan marka alxamdulilah dadkii waa lay wacyi geliyey waxaa la siiyey abuurkii ama siirkii wixii loo yaqinay waxay beerteen dalagii kala duwanaa sida galeydii haruucadkii xabxabkii maxaan ku rahdaa xabuubkii geedii kale ee maxaan ku rahdaa geedmiroodka ahayd dadku marka aad bay ugu baraarugsan yihiin say wax oola soo baxaan waxaan odhan karaa waxaa si toos uga hirgelay barnaamijka dalag iyo daryeel insha allah annagu ka dowlad ahaan ka maamul ahaan waxaanu la garab taagannahay wixii karaanka naga ah waanu wacyigelinaynaa wixii maxaan ku rahday dowladdu ay bixin kartaa siirkaan siinaynaa wixii dawaha waan siinaynaa in aan wacyigelinno daba taagnaanay noqonaysaa insha allah waxaan beeraleydana leenahay dadaala waa dadaasheen si aan uga kaaftoonno waxyaabaha maxaan ku rahday deeqda ama maxaan ku rahay baryada ah gacanteenna aan wax kula soo baxno aan innagu ishormarinno aan wax qabsanno kormeerka annaga maanta wuxuu daaranaa dadka beeraleydu waxay aad uga cabanayaan dir oo beerta kaga dhalatay maanta waxaan la garab taagnay oonu u keennay suntii oon la buufinaynay oo maanta waa kii ay nala socdeen tiimkii wax buufinayay waxa weeyaan dadaal intaa kasii badanna inaanu sii samayno waanu jecelnahay waxaa la gaadhay heer isku filaanshay dadkan sii gaadhayaan hadda halkaasi raashinka tiirsan aad arkaysay dadkan waxay aad u codsanayeen cagaf ama beertii la xagaafta ama u goysa ama beertii dhulku kuhaas laakiin dadkan waxay ay u jeesadeen inay wax beertaan dadaal badanna annagu waan la garab taagannahay booqashada kama dayno kormeer kama dayno dadaal kasta oo annagana soo gaadhana kama dayno degmadu waxay naga caawisay jenetaro qalab iyo sun iyo wixii dadaalkeeda aad bay uu dadaaleen way naga caawiyeen annaguna xooggii iyo karaankii iyo kagoonaanshihii baan la nimid tii jiilaalka roob la-aan jenetarkaan ku waraabinaynay waan tiirinay way go-an tahay tii roobka ku baxdayna waan dhex taagannahay waa hablo iminkay ku jirtaa dixiriya waxbaa dhex soda waa la buufiyaa degmadaana siisa suntii waan fiicannay alxamdulilah khudaar bay leedahay meeday leedahay nooc kastaan beeray aad iyo aad baanu barwaaqaysanay alxamdulilaahi rabbilcaalamiin ummadda waxaan odhan lahaa wax la isu keena iyo wax bini aadam ku siiyey wax hama taro wixii ilaahay ku siiyey iyo wixii xooggaaga kaaga soo baxay baa waxtare oo lagu dhargaa baahidana lagu reebaa dadku ha baraarugo inay beeruhu ku baahi baxaan oo qodan karaan oo haddii ilaahay ma dharsiiyo waxaa xusid mudan howlwadeennada xafiiska beeraha ee degmada xamaro inay dhankoodana dadaal ugu jireen la tacaalidda cayayaanka ku dhasha beeraha maxamed siraad maxamed shide degmada xamaro